qorshihii Soomaaliland ka dhanka ah ee loogu talagalay in saddexda magaalo laga bilaabo ayaa laba ka mid ah suurtagal weeyeen waxana qayb libaax ka qaadanayay gudoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed wajindayaasha dhicisoobayna waxa ka mid ah mid loogu talagalay caasimada Soomaaliland Hargeysa iyo magaalada galbeedka ku taala ee xarunta gobolka Awdal taasii oo horumar ballaaran sameeyay 30 sanadood ee ugu dambeeyay maxaynu ka ogaan karnaa xildhibaanada qorshahani qaybta ka ahaa ee golaha wakiilada ka tirsan iyo siyaasiyiinta qaybta labaad ee raadraaca xisadda magaalada Laascaanood meeshii ay ka soo bilaabantay iyo ujeedadii laga lahaa ayaynu ku lafaguri doonaa Baaris ay sameysay warbaahinta xuquuqal sida ay ku ogaatay Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa bartamihii sanadkiina dhaafay 2022 waxa uu safar ku tagay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya taasii oo lagu qorsheynayay hawlgalkan saddex geesoodka ah ee laga fulinayay saddexda magaalo kaasi oo uu ahaa masuulkii saddexaad ee waddanka ugu sarreeyay siyaasiyiinta qorshahan dabada ka riixayay ayaan badigoodu halkaasi ku sugnayn hase yeeshee waxa joogay hawl wadeenno gacan fudud oo isku xidhaya waxaana la isku arkay khadka maqal aragga kaasi oo si wanaagsan loogu gurfeeyay meeshii laga bilaabi lahaa hawlgalka iyo sida ugu fudud ee uu ku suurtageli karo iyada oo gudaha Soomaaliland ay si weyn uga warqabeen in sirdoonka iyo ciidamada booliska shaqadoodu ay tahay mid heer sareysa kaasi oo uu ogaanshahoodu yahay mid aad u sarreeya dhaqdhaqaaq kastana ay isha ku hayaan waxa waddanka soo gala iyo wixii ka baxayaba safarkaasi uu Khaliif ku tagay magaalada Jigjiga kadib Nairobi ayaa waxa lagu sameeyay guddi 22 qof ka kooban oo dardar gelisay qorshahan saddex geesoodka guddidaasi oo qayb uu ka ahaa ayaa dhinac walba ka dhisnayd waxaana looga jeeday inaanu marnaba dhuldhicin ujeedka laga leeyahay Soomaaliland xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaana xulxulasho laga dhex bilaabay intaasi kadib kuwaasi oo laga dhex helay gaashaanbuur qorshaha kani dabada ka riixda kuwaasi oo ka suurtageliya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Soomaaliland Mustar Khaliif ayaana waxa uu isku xidheeyay siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya qorshaha iyo dadka fulinaya qorshahani waxa qayb ka ahaa ka shaqaynta saanad military oo ka timi waddanka Shiinaha taasi oo ka soo degtay magaalada Laasqor iyo gobolka Sanaag halkaasi oo ay ka shaqaynaysay gabadh guddida ka tirsanayd oo sii dardar gelinaysay qorshaha arrimaha dibadda ee saddex geesoodka ah ee Soomaaliland looga soo horjeedo bartilmaameedka ugu weynina waxa uu ahaa dhalinyarada iyo warbaahinta oo lagu dadaalayay in quluubtooda la kasbado si ay u qaadaan fikradda iyo qorshayaasha ay siyaasiyiintani lahaayeen iyada oo laga tusaayo dhinaca midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeedo oo dadkii kala fogeysay taasina ay u baahan tahay in kacdoon dadweyne lagu sameeyo oo maamulka laga xayuubiyo si ay wax waliba ugu soo noqdaan sidoodii waana qorshihii koowaad ee suurtageli waayay 12-kii bishii August oo laga sameeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland oo jundaha dhinaca kale ee gobolka Awdal ayaa waxa ku guntaday waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda oo u arkay waqtigan haadirka qalalaase siyaasadeed oo laga abuuraa inaanu dan u ahayn sida oo kalena eegay horumarka baaxadda leh ee ay magaaladani ku tallaabsatay iyo weliba inay ku noqotay 30 sanadood ee ugu dambeeyay xarunta aqoonta ee dhulka Soomaalida oo iyadu hoggaanka u hayso kicinta magaalada Buurame oo ay dabada ka riixayeen siyaasiyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka suurtageli waayay waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka waxaa jira cuqaal iyo madax dhaqameed Soomaaliland dibad meerka ah kuwaasi oo had iyo jeeraaleba xambaarsan aragtiyo ka soo horjeeda xukuumadda maadaama ay mucaaradada iyo qaranimadu si weyn isugu khaldan tahay Soomaaliland gudaheeda iyaga oo xambaarsan qorshayaasha daaha dabadiisa ay ka maamulayaan siyaasiyiinta jiritaanka Soomaaliland ka soo horjeeda ayaa waxa ay had iyo jeeraale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi heshiisyo kala duwan ayaa ka dhacay Imaaraadka Turkiga iyo Masar kuwaasi oo salka ku hayay qorshahan waxaana aynu ku soo qaadan doonaa qaybteena saddexaad ee barnaamijka Raadraac ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil
هول فضيديها جمالية ديت.